أوري يا ولا عليه هذا كم يقول ركرتان أنا وأنا وتشي أنا ربع أنت أنا ليش جاين أنا ليش هكستان وتشي جاين أنا سويس عليه ما سي عنك أنا وتشي جاين السنة حتى بك أنت وأنت أنا ساكت هو يلوه يبغى يتعي ولا أنا عطاه ربع أنا وين أنا كلام بدم دوا هذا كنا حارك يا شارك كنا فيك يا شارك دي تشيك كاسة يا براكي يا براكي ولا ملقوقوري نعيم دو دو بنا يدو حي لفتاي حتى أنا دو دو بنا يدو حراري ساق hataan ka sii dhaadhacana duuxa habar jecloy dhamaystiranay ma dhalashadu il qabtaa la ilaaha illallah muhammadan rasuulullah naciiba islama rog btl laba bt ka jir isagu waa dalgalanayaa dalgalasha ma jirtee jah dhiiga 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 jah niciimay kor muraayaday kadin dahab la suray kaloori cabaysanay ka homaadiga waa udgoonka niciimo way garanaysaa niciimadeena yare manaa garanaya walaale madiiba weyni oo dee waa maxay aad u reer barcaad sabaad u garanahay kaloori cabays kaloorida maxaa lagu yirahdaa uunsiga soo maaha marka laga furo kaah nocee baysa bismillah waa tanaag taalay eega tii waa tarafatay wuu wada ka baxays weybin yag taalay alla waan rafanayaa walaa rafanayaa wax marka daboolka ka furtay waxa ku qaada uunsiga dee udgoonkiisi makaatee marka la leeyahay nimco ay kor muraayada oo qofka dhalaaliya skinkiisu shayninka iyo quruxda badan yahay maashaallah la suray calashaan dahab dhan dhimaagti dahab ku dhalaalaa kaloori cabaysanay ka homaadiga anugu de ciddii hore aan ahay oo aa iska moogti wallaahi hore bilaahi waa bulbustaa wax naga sii dee aabaha wasadmi uf hooyo baabaha wasmu yaqaanaa wallaahi waa sidan tahay inaad waxaad tahay abtahaanad wuxuu doona ma yaqaanay kata haab saarin dee wejigaaafradis baynu kanay laakiin tiktok taad caawan arkay naa sawdiga bustihi ku dhow iyo lagu jiq lagaa sii waayo snaafka kugu soo darsa amiraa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 a
gabdhihii hadda war gabdhaha waxay soo qorayeen naciima xididdo malihid maxaad marsataa dee naciimo waxeedu waxa weeyaan waa businessluuqaugalluuqmadow iyo haarta iyo garka iyo finka iyo waxaan kugu wuri konton sano ka hor finkii kugu ilaabay haddaad sidaan u marsan ayaad u marsanaysay weye qaali abuurta ilaha bay dadku ku mashquulsayn moogta qofku markuu ilaahay siu abuuro wuxuu rabaa qofkaasi sidu yahay inuu noqdo noqon may sid walaalo sidu ilahay ku abuuray لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وكنسل من الجنة وكلمة أبوك قالصا حديدنا وكلمة أبوك قالصا والله نعيمة نعيمة فني والله الله ولا الهرطة دابا كنت شم حالة بجرع هاس يا ولا لا قف كان دويس مرين هذا نهار هاس دابا كنت شو محاول بجرع ترى ولا لا قرحة بجرع ترى هدوه عري إن شاء الله waliba xagga dhegta agtooda dhabanka ku aniga mayma haaro ma lahaan jirin waa markan ka yar uurkiisa ma igu badna xoog laakiin wax yar weeyaan oo doojlaan waad keentaa sama waxay kuleen doojlaan maanke doojla jaar baabaynu naye nayaha jabuutiga waran siitee belbalaa siitee xumbuli siitee wadajir siitee hodan siitee iyo aakhiro hadda laakiin anaga qaahiraan joogaan soo xagaa baxeen laakiin wallaahi fiicanta walaal jabuuti alxamdulilah xagaaga ma dhammaanin uu dhammaado waa la laabanaya hadde waa bishii tobnaad baa lagu sii socday waa qabow jabuuti wallaahi kuleyl beed walaal bisha sagaalaad baa noogu daran laakiin oktoobar iska qabowdaa bisha tobnaad sagaalad way dhamaanaysaabay imika toban cishaa ka hadha waxaan ka hadhay jabuuti kartiis baa degnaa masjid daraar agtiisee booyada sismiya masjidaraartiisamasjidkiibooyada agtiisa wean weliba waxaan u dhawaa dhinaca ridda seelac la idhaahdo ee xagga xagaaqaanaa jabuuti isku dhownahay bad anaguna kaarseenku baan deganahay laakiin dee in badan maan joogin waxoogaa baan joogo markaan far kusoo wareejiya soo dhaafay waa meel aad u kulul maraa waaxid ay ku yihahdeen naciima waxay ku yihahen sahra dhiiqdhiiq caawa looma ciyaarin waay huu sahra dhiiqdhiiq waayo naama garanayno anoona walaal dadkaa meesha kusoo qoray anugu ma garanay anoona huu daariyay sahra dhiiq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 dhii
هذا والله بالله بينك وشيء ما كم كدير بان أخري أكو جاجابنا هذا قرا يا مئة لكن تدير بان هذا أنا موقف ثاني بسنة يا والله نجماي نجماي وحوس قرا وانقرن يا أنت أنت أنا قرن يا وحوس قرا الداعي أوكي أوكي جاتي أوكي أوكي ولا على حالي مكوسي كبر لا ده واحد كتر وان كل وان ربع على بعض حقن قال صحيح لا وش يا حبيبي تقرحي ما يكون أنت جوانا أحسن وبنخدم أنا وبنسوي sidaydo kale maaha way ka jawaabtaa qofka u soo gala luuqa mid kale snapchat keen marka profile ka soo saaray dadka snapka badanka isoo gal